xaliya qaybeedyadii goboladu dhan baa jooga. Ninka ceeri gaaban looga yeedho ama laascaanood looga yeedho ciyaar maha, ninka boorama looga yeedho ciyaar maha. Lixda gobol ee waaweyn qaybihii taliya qaybeedyadii qolo walba waxaa ka jooga shan nin, taliyihii qaybta, taliyihii CID-da, taliyihii laanta wardoonka, taliyihii saldhigga dhexe iyo madaxii baadhista ama qaybta ama saldhiggaa dhexaa jooga. ciyaar maaha, waa mishiinkii dhaqaajinaya qaybtaa weeye. Maahu un intaa gawaadhi soo raacdeen Hargeysa iska timaadeen. Waxaa loo mishiinkaa meeshaa dhaqaajinayay unitka waxaa loogu yeedhay saddexda cisho. Dhinacna waa wax ka kooban, iska tuur xaaji moobilka. Dhinacna waa wax ka kooban oo saddexda cisho ka kooban. Dhinacna saddexda cisho haddaad soo jeed samaysaan, waa cilmi weyn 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 oo idin anfacaya ayaa qaadanaysa. Kow, horta maxaa waa maxay, muxuu ciwaan ku saabsan yahay? Nimankaa ninkaa cade halkaa fadhiya oo Bob la yidhaahdo Ingiriisa iyo qolada kale halkaa farfadhida, waa maxay xigmaddu? Qodob koobaad waxa weeye, sideebaa multi agency, sideebay u wada shaqaynayaan waxyaabahan kala kaankaanka ee ciidanka booliska dhexdiisa ila qaybo kala wada kaanaynaho? Imika CID-du gaar bay u shaqaysa, wardoonku gaar buu shaqaynaya, booliskii kale gaar buu shaqaynaya. Sideeba multi agency-gu ay u wada shaqaynayaan? Ila waxa in badan laga ordaayo inuu nidhahna, had iyo jeer waxaan nidhahnaa arrinta inoogu darana in haysataana ay tahay kiisku baadhaha saldhigga ayuu ama ka toosaya ama ka qaloocanaya. Haddaynu dhammaanteen qodobkaa fahamno, baadhuhuna wuu is-ilaalinayaa, taliyaha saldhigguna baadhaha wuu ku sii ilaalinayaa, taliyaha qaybtuna 24 saac wuu dul taagnaanayaa. Halkaa foojignaan dheeraad aynu wada qaadanay haddaynu fahamno. Kiisku hadduu baadhaha ka qaloocdo madaxweynuhu ma toosin karay, sababtoo ah kiis la soo diyaariyey oo la soo dhisay oo caddeyma la soo raaciyey oo la ysku soo dubriday heede ma toosin karayo. Cidi ma toosin karayso haddaan marka hore la toosin? Marka si aanay taas u dhicin, taana meesha insha allah waa lagu baran doonaa waxyaalo muhiim idiin ah. Xigmaddeenna weynina waxa weeyaan shaqadeennu marba marka dambeysa upgrade inaynu sii samayno oo abdeytin aynu samayno. Aqoon badan oo boolisiin wuu jirtaa, waa idinka buuxdaa, laakiin xusuus in upgrade la sameeyo oo wixii aynu kolba update sameyno, kolba update sameyno, seminaaro koobkoobano. Imika 7 cisho waa laga dhigi karaa, laakiin 3 cisho waxaa looga dhigay maadaama taliye qaybta sanaag iyo kii laascaanood iyo kii ceer burco iyo kii wixiiba wada fadhiyaan ayaa 3 cisho wax ka badan maynaan kasoo maqnaan karin shaqadii, saasaa loo soo gaabiyay. Laakiin waa 3 cisho xigmad weyn xambaarsan. Laba qodobba marka iga dardaarana, haddaynu maanta halkan fadhino, fursad baan ka faa'iidaysanayaa dhinacna dardaaranka ah, dhinacna amarka ah. Waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen awoodda isugu geyno saldhigyada.